بسم الله الرحمن الرحيم سو دوادا صاحبي الميل والبو اجوكتان كسو دوادا وراركي ودن بيقود هان عالمك وصدنك بشا اكتوبر سند كالباتان لباتان إلابا قودة بردو رأيان قيبتان كوفالان قينيا واي كميديهين مدحوينها الدولاد الروشكا او كهد لايقو آن كامريكن كو دونيو إن قرحية دا بمبانوين كنيوكلير كو كوغار سيقار كميدا دلالكا قارد دا يوروب go'aankii dawladda ruushka ka soo baxay kadib markii la qarxiyay saldhigga weyn ee ciidamada ruushka ee magaalada Sevastopol ee gobolka Crimea 150 ruux oo ku geeriyootay dalka Koonfurta Korea macluumaad guud oo ku saabsan qorshaha Mareykanka uu ka damacsan yahay inuu ku dhimo gargaarka dhanka militaryga ee boqortooyada Saudiiga iyo qodobo kale wararkii ugu dambeeyay qarxiyada magaalada Muqdisho ayaan ka hormarinaynaa soo dhawaada markale kadib aragtidaada qodobka ku soo jeetay la wadaag saaxiibadaada haal maamin in Allah saarta muqaalkan aad baad u mahadsantahay maalintii shalay qarax aad u xoogan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxaasi oo sababay dhimashada dad aad u tiro badan in ka badan 120 ruux ayaa la xaqiijiyay shalay inay ku geeriyoodeen qaraxyadii dhacay kuwaas oo dhaawacyo daran oo qabay xalay la sheegay inay u geeriyoodeen qarkood koona waa birigii saaka ayaa la sheegay inay geeriyoodeen tirada dhaawaca 300 ruux ayay gaareysa way ka badan kartaa maadaama wali la baadi goobayo dad nolol iyo geeri lagu laayahay madaxweynaha dawladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay saqday dhexe waxa uu gaaray goobta qaraxyadu ay ka dhaceen waxaana uu iclaamiyay qasaaraha ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho gaar ahaan dhimashada dhaawaca iyo sidoo kale waxyeelada dadka rayidka soo gaartay waa bariga saaka waxaa jiray dad badan oo la sheegay in dhismayaasha hoostiisa laga soo saaray welina baadi goob ayaa soconaya maadaama qaraxu uu sababay burburka dhismayaal aad u waaweyn oo ku yaalay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho isgoyskaas waa mid ka mid ah isgoysyada ugu mashquulka badan magaalada Muqdisho sababtoo ah gaadiidka kala duwan ee doonaya in uu aado degmooyinka Dharkeenley wadajir iyo kuwa kale ee dhinaca xiga ayaa isticmaala sidoo kale gaadiidka aadaya Afgooye iyo gobolada kale ayaa isticmaala waxa kale oo halkaan ku badan goobaha ganacsiga maadaama ay noqoto goob istaraatiiji ah taasina waxay mar walba ay kordhisaa qasaaraha hadii wax yar unay ka dhacaan maadaama mashquulkeedu uu aado tiro badan yahay saraakiisha ciidamada amaanka waxay sheegayaan in baaritaankii maanta lagu soo saaray haween iyo caruur kale oo la rumaysan yahay in dhismayaasha hoostooda ay ku geeriyoodeen saaxiibkay Allahu naxariista Maxamed Ciise Koona ayaa ka mid ahaa wariyashii shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sidoo kale wariyal kale ayaa ku dhaawacmay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho kuwaas oo lagu baxnaaninayo xarumaha caafimaadka dhaawacna 300 ayuu kor u sii dhaafayaa sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay mar walba aynu u duceyno walaalaha Soomaaliyeed ee halkaas ku dhaawacmay iyo kuwa ku geeriyoodayba aad baad u mahadsantahay jawaabta madaxweynaha dawladda Ruushka intaanan eegin aan soo koobo wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha dawladda Ukraine Vladimir Zelensky ayaa wuxuu ka dalbaday golaha amniga ee qaramada midoobay iyo sidoo kale dalalka reer galbeedka inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu awooda badan ay kaga jawaabaan go'aankii ka soo baxay dawladda Ruushka kaasoo gabi ahaanba lagu joojiyay dhoofintii qamadiga ahaa heshiiskaas oo horey loogu gaaray magaalada Istanbul kadib markii eedeymo kala duwan loo jeediyay ciidanka amniga ee dawladda Ukraine iyo dalalka reer galbeedka gaar ahaan dawladda Britain oo la sheegay inay door ay ku lahayd weerarkii lagu qaaday saldhigga ugu weyn ciidamada amniga dawladda Ruushka ee magaalada Sevastopol oo ka tirsan gobolka Crimea weerarkan waxa la sheegay in sidoo kale xitaa lagu tuhmiyo Mareykanka inuu qayb uu ka ahaa diyaaradihiisa sahanka la sheegay inay saacadaha halkaas ay dul heehaabeen madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa maalintii shalay waxa uu ka hadlay go'aanka dawladda Ruushka ee lagu joojiyay gabi ahaanba heshiiskii dhoofinta qamadiga kaas oo ku tilmaamay sida inuu yahay mid gardarro ah isla markaana aanay jirin sabab ku qasbi karaysa dawladda Ruushka inay go'aankaasi oo kale ay qaadato xogayaa arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka Anthony Blinken dhankiisa waxa uu shaac ka qaaday in Ruushka uu sida hubkii uu kale u isticmaalayo cunnada sidaasi oo kale waxa hore loogu eedeeyay Ruushka inuu sida hubkii uu isticmaalayo shidaalka uu iibgeyn jiray wadamada qaarada Yurub maalintii shalay weerarkii ka dhacay magaalada Sevastopol oo ah magaalada ka leh saldhig ciidamada dawladda Ruushka ay ku lahaayeen waxay sababtay in go'aankan dawladda Ruushka ay qaadato 22kii bishii July magaalada Istanbul ayaa heshiiskan hore lagu gaaray xubna ka socday dawladaha Ukraine iyo Ruushka ayaa goobjoog ka ahaa waxa sidoo kale mas'uul ka ahaa oo dhaqangelinta qayb ka ahaa Turkiga iyo qaramada midoobay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladdaasi Ukraine Dmitry Kulepo waxa uu sheegay in digniintan hore ay u soo saareen maadaama Ruushka ay ogaayeen inuu qorsheynayo in uu dhaawaco qorshaha qamadiga looga dhoofinayo dekedaha xeebaha badda madow ee dalkaasi Ukraine
dhinaca kalena dowladda ruushka ayaa waxa ay dalbatay in golaha amniga qaramada midoobay ay kulan degdeg ah ka yeeshaan weerarkii ka dhacay dekedda magaalada Sevastopol iyo saldhigga ciidamada ruushka ee halkaas ay ku lahaayeen biyaha badda madow afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda ruushka Magriya Sakharova ayaa shaaca ka qaaday in qorshahan ay ahaayeen mid si weyn looga soo shaqeeyay oo ay ku lug lahaayeen dowladda Britain qabiirka ka tirsan sidoo kalena weerarkaasi ay fududeeyeen ciidamada dowladdaasi Ukraine diyaarada dagaal ilaa 17 diyaaradood gaaraya oo drones ayaa lagu waramaya in lagu weeraray saldhigga ciidamada dawladda ruushka ee magaalada Sevastopol waana mid keentay in ruushka jawaab adag uu ka bixiyo go'aankaasina uu qaato maadaama dakadihii iyo saldhigidiisa la weerarayo sidaani oo kale waxa hore loo weeraray ee buundada Crimea taas oo ay ka dhalatay duqeymo isdabajooga oo ruushka muddo 3 maalin ah ku garaacay gudaha dalka Ukraine wararkii ugu dambeeyay hadii aan eegno dagaal aad u adag ayaa ka dhacay gobolka Qerson dagaalkaas oo maanta lagu waabariistay ciidamada dawladda Ukraine ayaana lagu waramayaa inay damacsan yihiin qorshe ay magaalooyinka waaweyn ee gobolkaas ay gacanta ugu dhigayaan maadaama gobolkaasi cidii gacanta ku dhigta la sheegay inay ku guuleysatay dagaalada ka dhacay gudaha dalka Ukraine sidaan warbixinteenii shalay aan ku falanqeynay si gaar ahaneed Qerson ahmiyadda ay leedahay iyo sababta ku qasbaysay ciidanka dawladda Ruushka inay halkaasii ay ku mintidaan waxyaabaha ka soo kordha macluumaadyadeena kale ayaan ku ogaan doonaa insha Allah dawladda ruushka ayaa waxa ay jawaab adag ka bixisay talaabooyinka sii xoogaysanaya ee Mareykanka hubka nuclearka casriga uu doonayo inuu ku geeyo wadamada qaarada Yurub waxaana madaxweyne Vladimir Putin uu sheegay taas inay hoos u dhigayso xakamaynta loo jeediyo nuclearka in la xakameeyo waxa kale oo uu shaacu ka qaaday inay dhaqaajin doonaan ciidanka militariga ee dawladda Ruushka kuwaas oo jawaab degdeg ah ka bixinaya dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee dhanka gobolka ka soconaya bishaan November dhacdooyin waaweyn ayaa laga baqayaa in gudahan caalamka uu martigeliyo dhacdooyinkaas oo dhamaantood ka dhalan doona dagaalada ka soconaya dalka Ukraine Mareykanka wuxuu doonayaa dhamaan bambaanooyinkiisa hubka nuclearka ee B61 inuu geeyo saldhigyada dalalka gaashaanboorta NATO ee ku leeyihiin qaarada Yurub duulanka ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine xisadan ayuu horseeday waxaana ay keentay in nuclearka aad loo hadalhayo labadii bilood ee la soo dhaafay ruushku wuxuu haystaa 2000 oo gantaal oo hubka nuclearka mareykanka wuxuu haystaa 200 oo hubkaasi ah oo kala bar sida la sheegay iyalaan saldhigyada talyaaniga jarmalka turkiga biljamka iyo sidoo kale netherland wargeyska da politico waxa uu ku waramayaa in mareykanka shirka wadamada gaashaanboorta NATO uu ka sheegay inuu sare u qaadayo dadaalada hubka casriga ee B61 iyo hubka cusub uu geynayo saldhigyada ku yaala dalalka qaarada Yurub meesha lagu gaaro December qorshahaas oo la sheegay in laga soo hormariyo xilligii loo asteeyay madaxweyne Vladimir Putin maadaama hore uu soo saaray digniinta ah in caalamka uu wajahayo 10 sano ee waalista banaatan iyo dagaalkii labaad ee dunida ayaa haddana waxa uu leeyahay militarigeena ayaan dhaqaajin doonaa hadii talaabooyinkaasi Mareykanka uu qaado qodobada dhinacyo badan taabanaysa oo dhawaan uu jeediyay ayaana waxa uu gabi ahaanba uu kaga hadlay duulaanka dalka Ukraine weerarada kala duwan ee ka dhacay xarumaha dadka raidka iyo qorshayaasha ay damacsan yihiin madaxda gaashaanboorta NATO baaxadda hubka nuclearka ee ruushka uu haystaa hadii aan eegno dhamaan tirooyinka ama baaxadda ku saabsan hubka nuclearka waa qiyaas balse sida laga soo xigto ururka saynisyahanada Mareykanka ruushka waxa uu haystaa 5,977 madax oo nuclear ah qalabka guba fuse-ka qaraxa ee nuclearka inkastoo tiradaasi la sheegay inay ku jiraan ilaa 1,500 madaxiye nuclear ah oo aan shaqeynin kuwaas oo la doonayo in la burburiyo 4,500 ama wax ka badan madaxyada nuclearka ee haray intooda badan waxa loo tixgeliyaa hubka istaraatiijiga ee nuclearka gantaalada plastiga ama gantaalada lagu hagi karayo bartilmaameedka fog tirada hubka nuclearka ee ruushka gantaalada qaarada isaga kala gudba waxa la sheegayaa inay aad u badan yihiin gantaalada plastiga ay qaadi karaan maraakiibta quusta waxa lagu sheegaa ilaa 8,300 gantaalada nuclearka ee laga haga diyaaradahana waxa lagu sheegaa inay gaarayaan 580 sida ayaad waragtay macluumaadkan qaybta saaragtidaada ku reeb aad baad u mahadsantahay dalka Kooriyada Koonfureed hadii aan eegno madaxweynaha dalka Kooriyada Koonfureed Yoon Suk Yeol waxa uu maanta oo axada ah uu iclaamiyay inay tahay maalin qaran kadib markii ku dhawaad 150 ruux ay ku geeriyoodeen isbuurasho ka dhacday Halloween halkaas oo la sheegay inay tahay goob aad u mashquul badan xilliyada habeenka lana isticmaalo kuna taala magaalada Seoul ee caasimadda Kooriyada Koonfureed madaxweynaha waxa uu tacsiyo u diray dadka halkaasi ku geeriyooday waxa kale uu sheegay caafimaad degdeg ah in uu u rajeynayo kuwa dhaawacmay waxaana uu ku tilmaamay mid ka mid ah kuwa ugu naxdinta badan isbuurashadani ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Seoul madaxweynuhu waxa uu amray in gargaar caafimaad oo degdeg ah ay kooxda gurmadka degdeg ah gaarsiiyaan xarumaha caafimaadka waxa kale uu sheegay in loo baahan yahay in laga shaqeeyo sidii loo dhimi lahaa waxyeelada dadka soo gaartay gaar ahaan dadka dhaawacan
بقول يكونتن يكو روح يال الحقيقية إني جيريودين دك جيريودين وحاك وجر سقال يتمن روح أجانبة أو كلا دش دلال كشينها إيران أوزبكستان يا نروي سديتن يلا بن روح أو داو عن تي سقال يتمن كم إذا وحلقوا ورمي حالات دك دجا إني كسوجين أما حالات هلسا warbaahinta dalka Mareykanka waxay ku warramaysaa in maamulka madaxweyne Joe Biden uu kala hadlay xubno iyo saraakiil sarsare sidii hoos loogu dhigi lahaa kaalmada dhanka military ee la siinayo dawladda Saudiiga oo ay ku jirto dib u dhigista shixnada gantaalada Patriot taas oo qayb ka ah talaabooyinka Mareykanka uu doonayo inuu kaga jawaabo ama uu ku ciqaabo dhanka xukuumadda Riyadh iyada oo la ugu eedeeyo inay qayb ka ahayd go'aankii ururka OPEC Plus ee lagu dhimay wax soo saarka shidaalka kaas oo dhaqangelaya biri iyo wixii ka dambeeya maadaama ay tahay 1 bisha November. Telefishinka NBC ee dalka Mareykanka oo soo xiganaya laba sargaal oo u dhashay dalkaasi Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in qorshahan la doonayo in lagu dhimo taageerada dhanka militaryga uu yahay kuwa ka yimid fikrad ahaan marka la eego qowradii hore ee dalkaasi Mareykanka. Laakin qaarkood waxay aaminsan yihiin in xiriirka military ee labada dawladood ee Saudiiga iyo sidoo kale Mareykanka uu ka madax banaanaado talaabo kasta oo argoosi ah. Wararka waxa intaas ay ku darayaan in qandaraas looga iibinayo Saudiiga ilaa 300 gantaal oo nooca GAMT loo yaqaano oo la doonayo in loo isticmaalo difaaca dhanka hawada ee Patriot in dib loo dhigi doono kuwaas oo muhiim u ah dawladda Saudiiga maadaama Saudiiga uu wajahayo hanjabaado dhowr ah diyaarada dagaal iyo gantaale inta badan lagu weeraro xarumihiisa shidaalka kuwaas oo ay fulinayaan kooxaha Houthi-inta ee Yemen ka dagaalamaya. Waxa kale oo xusid mudan in nidaamyada Patriot loo yaqaano horey looga soo saaray gudaha dalka Saudiiga qaarkood gaar ahaan baateriyada ay ku shaqeynayeen maadaama labada dawladood ay isqabteen. Qaar ka mid ah taliyaasha ciidanka militaryga ee dalka Mareykanka ayaa aad uga walaacsan dib u dhigista gantaalada Patriot ee dalka Saudiiga inay halis gelin karayso ciidamada Mareykanka iyo dadka rayidka ee ku sugan gudaha dalka Saudiiga sidoo kalena ay Qatar ay ku tahay difaaca dhanka gobolka iyo xiriirka amaankaba. Falanqaynta siyaasadda iyo arrimaha sirdoonka qaybtan waa naginta falanqaynta lamidintaan ku kulmi doona nabadgelyo.